بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. بلشدة يومد الصوماليات وحن ليا هاي ميلات يوكتان با إلهي سبحانه وتعالى إذن عمان سدو عدي اللي بنبك الله كقاضو قفكي دن لهنا دنتي سيحة جيس الله أفضليه وان شرع هين دل كينين الله إنو بدباديو ما أنت وحن كهد ليا دور قضب وحن كوب بلعب يا وركي هدا صودا عاي وقودن بيه وآه نبر قضب كوواد مدحويني يومك عابي guddi heer madaxweynaha oo ka kooban laamaha baarista dambi baarista oo dhan saddexda laamood oo dambi baarista oo ah hay'adda sirdoonka NISA hay'adda sirdoonka CID iyo xeer ilaalinta ama maxkamadaha qaybta xeer ilaalinta oo iyaguna dambi baarista ah saddexda qolo dad ka kooban u magacaabay shan qof oo commission ah u magacaabay oo xeer ilaaliyaha guud ku jira attorney generalku inay baaraan case-kii ikraam marka halkaas waxa insha Allah ta'ala ku soo gabagabobay hadalladii nuxnuxda ahaa oo isla dhexmaray oo ahaa lama rabo in case-kan la baaro dadkii baarista xaq u lahaa gacanta loo galiyo waxaan maqlay dad already faafinaya ninkii baari lahaa ninkii la baari lahaa ba baaraya iyagoo ka wada NISA maxay ugu jirtaa dadkaasi dad dawladnimada ka garanaya ma waxaan uga garanayn NISA qof kamid ah la eedayn karaa laakiin hay'ad dhan lama eedayn karo hay'adda dambi baarista oo dhan booliska oo dhan waa tuugo qof yiri oo kale way waa qof aan nidaam iyo system garanayn waana wixii aan ka hadlay maalin dhaweyd hay'addii oo dhan baa buraash la marinaya war qof hadii uu dambi galo macnaheedu ma aha dadka la shaqeeyo dhan ay dambiilayaal yihiin hay'addan waa hay'ad aad iyo aad iyo aad macna ugu fadhida adduunko dhan baa weerar ku ah haddaa aragtaan qof NISA weerar ku ah ogaada waa qof cid kale u shaqeynaya ogaada waa qof dan kale soomaali inuu burburiyo ogaada waa qof shaqo lacag ku soo qaatay inuu soomaaliya undermine ku sameeyo hay'adeed intaas waa qodob qodobka ii labaad waxa weeye waxaan madaxweynaha kula talinayaa inuu reerkii iyo faamiligii markaan la kulmo maadaama arintii loo diray dadkii shaqada kulahaa inuu faamiligii la kulmo markaa loo sameeyo framework madaxweynuhu kula xiriiro ama qaab iyo channel uu madaxweynuhu kula xiriiro faamiliga si joogto ahna ay u helaan update iyo xog ku saabsan arintii gabadhooda ikraam allah u naxariistay haday dhimatay haday nooshahayna allah u naxariistay ay u heli lahayd cadaalad intaas waxaan kaga gudbayaa qodobkaas hadda soo dhacay waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah ra-iisul wasaare Rooble wax la yaab leh labadaani waa diriri karaan laakiin ogaada labadani waa isku xisbi waxaa su'aala Rooble goormuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh waa isaga 30 jir la ordayo le wasiir baan ka dhigaya goormaysa Xasan Sheekh iyo farmaajo midoobeen oo madhabkoodu mid noqday oo taladoodu mid noqday siyaasadoodu mid noqotay oo ay isku dowlad noqdeen marka uu wasiiro ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh uu ku soo darayo dowladda farmaajo say isula shaqeynayaan soo sabotaaj ku sameynayo soo fashilin mayo soo mucaaradkii ma aha dowladda laga ilaalin lahaa haddii shakhsiyadiisa dhibaatooyinka uu qabo keliya xataa laga gudbo oo ah inuu nin qabyaaladiista yahay oo reesiista dadka reesiista waa laga cararaa Rooble inuu isku sawiray nin reesiista oo u dagaalamayo islamarkaasna uu rabo inuu wasiir ka dhigo waxay tusaysaa Rooble inuu raalli ka yahay inuu ninkaas qabyaaladiistaha ahi madax noqdo marka koowaad marka labaad nin ku eedaysan inuu boobay hantidii qaran oo aan aqoon isaguna aan sharixi karin maalintii la weydiiyey dhowr jeer la weydiiyey arkay lacagta hayay keentay ma sharixi karo lacagu boobay weeye anigu meesha ma haysan maalintii lacagtaas la boobay ma jooginba meesha wartan xagee ka keentay iska daa inaad joogtay inaadan joogin meel aad jirtay ma baaba ka dhaxashay ma business baan ahaan jirtay 30 milyan xagee ka keentay kama jawaabi karo ninka noocaas inuu isku sawiro oo yiraahdo ilaa u dagaalamaya iyaduna ceeb weeye inta waxaan kaga gudbayaa waxay ku tusaysaa Rooble inuu diyaar u yahay inuu dowladdan burburiyo oo Xasan Sheekh uu gacan geliyo waxaan idiin sheegay maalin dhaweyd warqadaha uu soo tuuro waxaa lagu qoraa xafiiska Xasan Sheekh iyagaa soo qoro soo diyaariya caddaynteedina waa idiin taasoo 30 jir buu rabaa inuu amniga u dhiibo 30 jirna wuxuu yiri NISA qabsanaya hadii la ii dhiibo meesha
intaasi waa inta qodobka saddexaad Rooble waa diiday in la heshiiyo laba qodob buuna ku dhegay Bashiir Goobe ha loo dhiibo ilaa xil taliye waa inuu isagu meel ugu sarreeya Bashiir Goobe waxaan sheegay in lagu eedeeyey inuu TPLF shaqaale u yahay oo iyagu ay raadin yahay meel geystaan Kenyana ay tahay cidda soo appointed garayso soo magacowday nin baa lagu xiray marka intaa intuu sheegay xabsi ku jiro aan la aqoon hadda meel u jiro Cabdiwahaab Professor Cabdiwahaab fakallahu asra ilaahay waxaan ka baryay inuu kasoo daayo uhuru familygu waxay u haystaan Rooble u haystaan xarigiisa hadduu ikraam ka jawaabayo kuna eedeeyey Fahd Yaasiin shaqadana kaga qaaday waa lagu eedeeyey waa lagu eedeeyey isagu hadda waa eedeysan yahay shaqada iska qaado reeruhu eedeysan yahay kaloo Soomaaliyeed qof ka xiran oo aan la aqoon inuu dhintiyey inuu nool yahay buu ku eedeysan equal marka fairness iyo cadaalad hadduu raadinayay oo ikraam u raadinayay Cabdiwahaabna cadaalad buu istaahilaa wiilashii yar yaraayo familygiisu ay indhaha ka bixiyeen oo ay laayeen cadaalad uma doonin kamana hadlin marka ogaada baroortu orgeyga ka weyn caqligiinu ha shaqeeyo waxaan u soo gudbayaa qodobka iigu muhiimsan maanta I have revelation information waxaan hayaa arrin la yaab leh oo Rooble iyo dhexmartay uhuru kow markii uu aadayey Rooble Jabuuti dad siyaasiyiina oo la tashaday waxa ay ku yiraahdeen ha bixin meesha ha aadi iskada madaxweynuhu waa u yeeray wax yar ha aadi ilaa waa aadiya saan idiin sheegay Rooble wuxuu u muuqdaa nin aad u baahan oo diyaal qabeena oo lacagta aad u raadinaya arrimahan la ii soo sheegay oo cusubna waxay toosh ku daarayaan ninkan say uga go'an tahay inuu lacag helo in any way possible qaabku doono ha ku helo inuu lacag raadinayo waxaa la ii sheegay in lagu yiri aaday wuu aaday wuu soo noqday raggii rag ka miduu la tashaday wuu soo wacay wuxuu ku yiri meeshii waan tegay waxaa la yiri waxaan rabaa haddana inaan Kenya imaado war Kenya ha imaan he saddex arrimood baa lagaa dalbanaya haddaa Kenya timaadid maxay tahay saddexda arrimood baddii inaa kasoo celisid maxkamaddii baddii inaa kasoo celisid maxkamaddii qaadka inaa soo fasaxdid iyo qodobka saddexaad oo ah farmaajo inaad ama la tartantid oo ku qabsatid kursiga ama aad doorashado dhan ka khashkhashaadid oo aad isku dayd ilaa uu iscasilo aad qastid dowladnimada iyo qas aad ku wada saa u walaaqdid from within gudaha inaad buuq kaga kicisid oo ku walaaqdid oo magaraynsa aad khalkhal gelisid dowladdiisa si uu isu casilo oo isaga cararo meesha uga tago farmaajo waa tanaasul aad daran yahay wuu cararaya saddexda arrimood baa lagu soo bandhigayaa therefore ha imaan Rooble wuxuu ku jawaabay already waa la ii soo bandhigay markaan Jabuuti joogay uhuraan kulanay intaasuu ii soo bandhigay maxaa ku jawaabtay waa diiday anigu waa diiday horoy joog oo ha imaan Kenya waxba kaaba soo horreeyaane Kenya soo aadi dhinac buu ka leexday nin lawyer ah oo la yiraahdo Aadam Daa'uud iyo ninkii uu ahaan jiray la taliyaha khayre uu ahaan jiray isagu sheegay oo Kagwanja Professor Kagwanja labadaa nin buu la xiriiray connection bay u sameeyeen iyagaa fiisada iyo fiisidka u dalbay iyo casumaada waxay u ballan qaadeen lacag aad u tiro badan markii uu u tagay Kenya lacagtaasi waa lacag waali ah ninkaana waxaa ka muuqata diyaal qabeenimo uu raadinayo lacag yar tusaalooyin dhowr ah idin siinaya arrimo cajiib leh yaa isoo gaaray waxaa loo ballan qaaday lacagtan saddex nin baa loo ballan qaaday nin waa Khayre ninna waa Farmaajo nina waa Rooble miiskay saaran tahay 400 million 400 million ayaa miiska saaran uhuru bay miiska u saaran tahay wuxuu leeyahay 400 million kaas qaado saddexda arrimoodna ii samee waxaa lagu yiri Rooble Khayre lagu yiri Khayre wuxuu ku xiray uu ballan qaaday inuu qaato lacagta shaqadana qabto laakiin wuxuu ku xiray horta inuu madaxweyne noqdo madaxweynenimadana lagala shaqeeyo waana arrimihii aanu kaga cararnay oo ku diidnay oo aanu kaga hornimi safarkii Kenya uu ku tagay baana arrinta loo soo bandhigay eed kuma leh uhuru qof kasta oo Soomaaliya isdhihi karo way kuu galeysaa inuu ku dayo waxaa loo ballan qaaday 400 million Farmaajo isagoo xafiiskiisa jooga waxaa la yihi lacagta qaado iskaga tag Soomaaliya adduunka meesha arti ka aad Kenya lafteeda kaa dejinayna meesha ugu seifsan oo ugu sikuursan lacagtaada qaado iska enjoy garee maxaa dhibaatean ku geliyay waa diiday
Rooble inuu yeelay waxna loo hormariyay baa soo baxday oo hadda cadaatay oo breaking news nooc oo ma garanaysaa aanu xog dhab ah oo lafaguray aan ku haynaa. Kagwanja iyo Kagwanja wuxuu u sameeyey afur bu wuxuu u sameeyey dad Soomaaliyeed oo tiro badan reer Kenya, wuxuu oo ganacsata ah iyo siyaasiyiin, wuxuu ka reebay ninka hadda la xiray, waa loo diiday inuu yimaado. Rag kalena waa loo diiday, Cabdiwahaab waa loo diiday inuu yimaado. Waana ka kaxeeyey, waa loo diiday. Marka iftaarkaas loo sameeyey iyo ninka lawyerka ah oo Aadam Daawuud la yiraahdo ayaa ka shaqeeyey isku xirka, iyagaa waxay Aadam Daawuud wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo Uhuru iyo Imaaraadka, labada qolo, labada dowladood iyo siyaasiga Soomaaliga sida laysugu xiri lahaabuu ka shaqeeyaa. Saasaa ka liftay inaad aragtaan laba ciladood dartood, lacagtaas iyo baqdin laga qabo oo qaar dadka la handadayo sida Cabdiwahaab hadda loo xirtay oo kale, dadna waa la laayay oo waad ogtihiin oo qaar baa nafta laga gooyay, qaar hadda waa la handadayaa oo intaa waa baqayaan oo waa dhuumanayaan, qaar intaas maalin walba tareed baa loo soo diraa. Labadaa sifa dartood ninka siyaasiga Soomaaliga oo Kenya ka hadlay tusa idinku wax ka sheegi kara, laakiin ummaday ka mid tah. Kenya ma aha malaa'ig, dembiyey leedahay, khaladaad bay dhul bayna ku haysataa, bad bayna ku haysataa. Ninka siyaasiga oo ka hadli kara oo naftiisa biimayn kara ii sheega, xaasas iyo caruurey ku wada leeyihin, dukaamay ku wada leeyihin, bisnesiyay ku wada leeyihin, dhul bay ku wada leeyihin, degaan iyo bildhimay ku wada leeyihin, baqdin ay ka baqayaan kuma dhacaan ay wax ka sheegaan. Arrintaasna waa taas annagana soo gaaraysaa tareedka halkaanu noogu imaanaya. Waxaad moodaa qof Soomaaliya jooga oo miskiina oo berri loo diri karo lana dili karo, baqdintaasaa jirta. Marka Rooble waa nin diilkaas 400 milyan miiska loo saaray, dabeecad ahaana nin gaajaysan ah oo yaacay aawe lacagtii. Waxaa la yidhi xafiiska markuu soo galay buu yidhi meeday lacagtii, meeshaan lacag baa oli jirtay, khayr lacag buu bixin jiray aawe lacagtii. Khayraa wuxuu ku yiri baa la yidhi lacagtii waa speculation, anigu ma hubo qaybta, ma hubsan khayrana ma weydiin, Rooblena ma weydiin, qof joogayna ma weydiin, laakiin rag baa iisoo sheegay inuu ku yiri lacagtii makaa qarsadeen, meeshan lacag xoog la ooli jirtay, saasaan u bixin jiray aaway lacagtii. Waxaana laga yaaba inuu kusoo aaday xilli foolxun. Arrinta badda Kenya ma laha, iyadana waa khabar igu cusub oo aan aad ula yaabay. 4 reerood baa iska leh arrinta badda oo 4 balog kala qaadanaya. 4 balog waxaa kala leh ninkale Uhuru iyo faamiligiisa, waxa ay leeyihiin $375 million bay ka qaateen. 1 billion baa loo hormariyey, ilaa 3 billion baana la siin doonaa. 2 shirkadood baana laga iibiyey, shirkada Eri la yiraahdo iyo shirkada Total la yiraahdo. Shirkadahaas labada ahna mid walbo kamida Qatar baa 25% ku leh. Qatar sababta ay u wareegeysa iyada laftigeeda oo Kenya iyo Soomaaliya ugu dhex wareegeyso maaha inayna jeceshaha waxsaan noo samaynaysa, iyada danaheeda wadata 25% bay ku leedahay labada shirkadood, Eri iyo Toro. 400 milyan miiskay saaran tahay. Sababtay u saaran tahay waxa weeye Uhuru 375 milyan buu ka qaatay badda oo labadan shirkadood ay siiyeen. Ninka liya Kibaki isaguna intoo kale uu qaatay ama lacag ku dhow. Ninka saddexaad waa Michael Kijangi oo ahaa madaxda ugu sarreysa sirdoonka. Qofka afaraadna waa Karangi oo General Karangi oo ahaa Chief of Defense Forces, ahaa ba isaguna 4 reerood ba iska leh. 4 reerood $1 billion baa loo hormariyey. Waxay ogol yihiin marka 400 million inay ku kharash gareeyaan si Soomaaliya ay baddaas u ogolaato iyaga iyo Kenya inay wada yeeshaan oo ka wada shaqeystaan oo laysla noolaado oo hawsha la wada wato. Arrintaasna waa arrin aad iigu cusub. Anigu waxaan u qabay dalka Kenya arrin dowlad ahaan loo raadinayo, laakiin waa arrin family business ah oo Uhuru involved ku yahay. Isaga iyo Kibaki iyo labadaa nin oo generaalada ah ayaa iskale lacagtana qaatay, shirkadahaasna ka iibsaday. Waxaa kaloo meesha ku jira, waxaan idin yiri Rooble waa nin aad u gaajaysan oo lacag raadinaya, proof baa idin siinaya. Corruption kaloo tiro badanna waa la ii sheegay. Waxaa ka mid a corruptionka aan ku hormaro inuu niman family-giisa ah rabo inuu ku khasbo inay hay-adaha shaqo ka wada helaan. Mid ka mid a waxaa ku ceebaysan oo weliba qayb ka ah kalena shaqeeyey, dullaalna u ahaa wasiir carab
وزير عرب أدبان وغنحي شالي مركي وركا لأي شيء وحا شركتها هاي أدوى حاترتا موري ترقريسا لعقها ماني لاندرينك اللي يراد أما لعقها سيدة توقد عدالك كسوغلا وقالي كراك عانتا نمانك اللي يراد أرقاك حسادا إيا توقد إيا برعات بضايد إيا بلايد عانتو دا قالي كرا لعقها لوريكيو وان شرعي غمارين دروغة دا بلايد لعقها لغا تبعو عن أصل كالحين سيدة صدن كامليان نينك وطا وان لاغون ميلو كاكيني كريس لعقا لحين ميلو رعو رات رعا لحين لعقها سيئد موني ترقريسا oo ay adduunku sameeyeen oo Soomaaliya joogta jirta hay'adaas waa la cadaadiyay raisul wasaaraha wuxuu diray telefoon gabar ba madax ka baa la yiri gabadhii buu la hadlay wuxuu yiri ilaa waa ilaa waa buli kari markay yaabtay oo ay tiri maxaa laga rabaayo qaracnaa ba waxa soo wacay wasiir arab wasaa xogta ku helay gabadha ma qaan xitaa magaceeda ma qaan labana hadlin laakiin insider is xog ay sheegeen wuxuu yiri والرئيس وزاره وكهرباء نين هبل نين ان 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 اوغيسيد كخيغان كا كدغتي ان ان اوغيسيد واني اسا اي الماديريين ان اد ميشي غيسيدو اد كخيغان اوغ دغتي كوربشن كا نو عاسا با هورتا كوسو سي او ماركا وخي يرو وخا كا عبانيا غنحساتدي غنحساتدي كا عبانيس لعغي با لسفرين لايا وهاي تري غنحساتدي اني غا عبات وا واخ وناكسن ما هيلي وا وخا لا ربا شقديدا با ان لايغا عودو هو لبقو هو لعقتو markii adduunkan hadda aan joogno 10 kun oo dollar hadaan akoonkayga aan hadda ku shubo 10000 that's it just 10000 bangigu waa waajib ku information kaga inuu fintrack nimel yiraahdo ugu biyo oo lacagta qaabilsan Canada sirdoon kuna ay helaan inaan lacag ku shubay akoonkaas waxa dhici karta bangigu markaa inuu ii yeero interview na iga qaado lacagta hayeekeen hadaan saari waayo meel macquula lacagtaas ama waa lacag aan gang isku keenay ama waa lacag aan trafficking ku keenay ama waa lacag aan daroogo iyo tuugo ku keenay waa lacag meel darakad ama waa lacag soo dhacay oo xaday waana meel saara trace waa inay lahaataa halkaas iyo halkaas iyo halkaas iga soo gashay waana tira ama invoice ad soo saarta ama receipt soo saarta ama qaabka ku soo heshaa sheegta ama tira sheegaas aan lahaabaan gaday saas aan ku soo helay adduunkoo dhan bay sharci ka tahay lacag iska wareegaysa lama ogolaan money laundering waa dambi internationally marka waxa la yiri qof baad geysanay ku keenayna kula shaqeeyo xafiiska baan rabaa in lagu install gareeyo dad hawshi curyaamiya oo shaqada qabta qodobka labaad oo la yaab karo aad ka yaabaysan tusayna how hungry is this man waxa weeye lacag waxa jirtay imaaraadku ay keeneen wadanka oo lagu qabtay airport ma qaanay xusuustaan 10 million 10 million dollars lacagtaas ila waaga waatale khayr ma taaban cid kale ma taaban farmaajo ma taaban waxay taalay bangiga Rooble isagoo socdo bangiga taga dhexe sababta aad maanta u arkayseen bangigii iyo maaliyadii iyo waa bullying iga baqa madax baanahay ilaa wa ilaa warkayga dhageysta markeysa laakiin waxa ka horimid darbi adag meeshii uu tagay lacagtii waagi laga qaaday imaaraadkan raba inaan ogaado meeshii jirto waxa la way taala wuxuu yiri ilaa inaan arkaa dadkii waa yaabeen war maxaa lacagtaas arageeda iyo waxeeda kala galay xisaabiyaha tahay adu ma khasna jibaatay maxaa ka qustay ma inaan arko way ilaa markaysa ha okay waa la kixi waa loo furay waxa saaray lacagtii halkaas taalo ku soo eegaysa markuu lacagtii arkay buu malabsaday waa in la ii tiriyaabo waan la itriyaa horteeda lagu tiriyaa koo laba saddex yaa 10 milyan tirin kara raisul wasaare lacagtaan meeshaas ay taalaa waa ku booreysatay waa u jeedaa cid taabataamada dhowr sano ay taalaa 2017-2018 kii baa la qabtay miyaa 2019 baa la qabtay ay taalaa cidina ma taabatay waxa la yiri lacagtaan meeshay taalaa lamana taaban karo cid qaadan kartana male saas ay u taalaa ka daacada dadkan meesha jooga ma taaban karaan iskaga tag saasu kaga tagay ninkaasi ma garanaysa lacagtaas marka ninkii 10 milyan oo isagoo aan xafiiska ba joogin la qabtay raadinayay oo trace-keeda ku jiray lacagtii meeday lahaa oo shalay aan idin sheegay inuu u diiday gudigii doorashada qaranka oo madaxa banaana inuu mushaharkoodii siiyo 9 bilood hoteelkiina ka bixiyo shalayna amray hoteelada in laga saaro sababtoo ah lacag uma hayo lacagtoodii isagu qaatay ninka noocaas ah horta raisul wasaare inuu khatar baynu ku jirnaa waxaan idinku yiri maalo he is compromised what does that mean qofka duu baahan yahay
lacagna u baahan yahay ama uu deymaysay oo deyn lagu leeyahay ama uu shida lacageed qabo waa compromised qof kasto lacag siiya baa maamulo kara ninkii marka waxaa la yacdeeyey 400 milyan oo dollar in la hor dhigay wax uu soo qaatay intay tahay iyo nambarkeeda ma hayo so far warar isdhaafdhaaf ayaa sheegaya already guri in la gaday 1.4 million lagu gaday ma hayo xogtaa weli waxyaabo kaloo jirjiro aan weli ku daba jiraa jiro xaqiiqadooda aan raadinayo insha allahu tacaala haddii aan helan aan soo bandhigi doono ninkaani waa nin ibtilaysan now saddexdii qodobo loo ballan qaaday oo badda ahaa baddii mushkilay ku jirtaa waad aragteen ilaa haddeer september baa lagu jiraa dowlado waaweyn baa ku jira oo kenya taageeraya maraykanka ka mida ingiriiska ka mida qatar baa ka mida european union koo dhan baa ka mida nimanka jaajajka ahina waddamadaasi ka kala yimaadeen marka cadaadis noocaasi inuu jiro waa suurtagal oo kayskii la cadaadinayo lay dib u dhiga weli intay maarag waxyaabaha kenya ku doodaysa waxaa ka mid a meesha dowladi kama jirto rooble wuxuu u yimi inuu arrintaa bruuf gareeyo si baddii ay u hesho hadal ay u hesho oo markaa kenya ay u hesho simbathy uga hesho dadka ay kaysku gacanta ugu jira ay simbathy uga hesho oo liyaa meesha dowladi kama jirtee qoladan waa dowlad qoladan waa dowlad maahe oo markaa chaos uu create gareeyo arrintaasi waa tactic waa strategic ma aha wax accidentally u dhacaya saddex meelood buu ataagayaa si dowladda loo burburiyo financesku ataagaya lacagaha hay-adaha lacagaha iyo dhaqaalaha iyo ku khusayabuu ataagaya oo weeraraya waxaa warar nagu soo gaarayaan cabdisalaan hadliye the most corrupted bank ma garanaysaa ka noqday madax ka noqday bankiga soomaaliya xilliga xasan sheekh waxaad lacag ogadeen lagu dhacay inuu soo wado oo rabo inuu ku bedelo wiilka hadda bankiga jooga waa la sheegay waxaa kaloo la sheegay inuu rabo inuu ku bedelo wasiirka maaliyadda oo markaa uu ka tuuro meesha laakiin waxaa ka khaldan shalay maanta markay la shireen hadalkii ka soo baxay oo ay bangaarigu ku hadlay dhegeysta meeshaan system baa degan soomaaliya commitment bay ku jirtaa dayn cafiska dariiqadiisii baa waxaa lagu xiray wax alla wixii corruption ah oo dhici kara mushaaradu aniga ay soo mareen buu yiri mushaaradu isaga ma mariyaan cidna ma mari karaan farmaajana ma taaban karo isaguna ma taaban karo cid kalena ma taaban karo wasiirka maaliyaduna ma taaban karo straight bay bankiga uga baxdaa wasiirku ma taaban karo shaqaalihiisa haddaan laga fayer garayn oo shaqada laga saarin ma taaban karo mushaarka u dhacaya dalaq buu ugu leeyahay akoonkiisa ugu dhacaya waana digital telefonka ugu dhacaa qofka ma taaban karo marka wuxuu mooday inuu halkaas isbaaro dhigan karo lacag ka heli karo hadduu lacag ka waayana uu dadka dictate garayn karo ma yacni baadar garayn karo cadaadin karo weerarkan marka uu ku qaaday qolyaha reer waqooyiga ah iyo hay-adaha lacagta horta waa disruption loogu talagalay dowladda in la burburiyo dowladdaana waxay ku faantaa oo sheegataa inay mushaharka bixiso inuu weeraro carqaladeeyuu damcay laakiin waxaa nasiib darro kusoo baxday derbi adaga uusan dhaafi karin system bay sad gareeyeen nimankaani cid walba ku khasbaysa inay arrintu si daah furnaana u socoto aan cidina cid kale taaban karin taasina waa qodob waxaa kaloo jira oo qodob labaada in amniga la weeraro amniga xaggee la weeraraya booliiska iyo sirdoonka CID-da nisa meelahaas la weeraraya maxaa ka dhalanaysa khalkhal in la geliyo nabadeed dalka wiilkan soddon jirka oo aan idiin sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga ninka la yidhaahdo xasan sheekh in wasiir laga dhigo oo wasiirka weliba amniga laga dhigo iska garo uma baahnid in wax lagu fasiro intaasa kaa badan dowladdii nabad iyo nolol inuu xasan sheekh dowladeedii ka dhex shaqaysato ninku xataa hadduu nin fiican yahay nin fiican ninka ugu fiican oo dowladda xasan sheekh xisbiga xasan sheekh ka mid a isnaa qualifier inuu madax ka noqdo dowladdan mana ay rab dowladdana waxay rabtaa dad iyada ajendaheeda raba oo ku qanacsan oo ku shaqeeya haddaad xasan sheekh taageersan tahay dee xasan sheekh la shaqayso rooble goormuu noqday ururka xasan sheekh awa dhexdhexaadnimadii laga rabay inuu ku maamulo doorashada meesha saddexaad oo loo soo diray inuu rooble burburiyo waa doorashada laba waxyaabood buu samaynayaa kow inuu farmaajo isagu ku talagalo si kasto ay ku dhici karto inuu dhaafiyo doorashada waxaa ka mid a marka inuu dhaafiyo doorashada inuu ma garanaysaa khalkhal geliyo doorashada inay dhacdo doorashada hadday dhici weydo dee farmaajo lama dooranayo farmaajana ma haysto
mandate afar sana ay heli maayo oo uu dalka ku maamulo isagoo u madax bannaan oo legitimacy u helo. Qodobka labaad oo uu samayn karo waxa weeye inuu la tartamo, saasay ku yiraahdo la tartan oo kasoo ka horimow. Uma muuqata marka arrintaasi inuu waa la daahay too late way, waxa idinu bilaabo inta aan guddiyadii doorashooyinka la samayn. Sababta uu isugu kalifayo inuu guddiga amniga banaadir uu gacanta ku dhigo nimankan undermine ku sameeyo, waxaa ka mid a inuu rabo inuu isku dayo haddii uu ay noqoto ilaa la yiraahdo adigu sharax la yiraahdo inuu boobo kuraasta taalla Muqdisho, xildhibaanada Muqdisho yaala inuu boobo oo markaa wax ka hela halkaa Beni iyo Axmed Madoobena uu ku qanciyo ay raalli ku noqdaan iyaguna inay ugu daraan waxa ay hayaan, waxna uu ka helelo maamuladan kale oo saddexda ah uu ka helelo oo sidaa uu isagu markaa kula tartamo madaxweynaha. Waa labada option inuu midkood sameeyo doorasho inaanay waddanka ka dhicin, shaqadii loo diray oo dhan uu ka tago meel kale isku qaado. Maanta waxaan korjoogteynayaa bangi, oo maxaa bangiga u korjoogteynaysaa oo kaa galay? Wasiir buu leeyahay isagaa korjoogteeya, dalku wuxuu leeyahay auditing ama nin qaran heer qarana oo isagu baara oo ka warhaya arrimahaas oo soo saaraya hadii investigation iyo corruption, haddii corruption dhaco isagu investigate garaynaya. Saan idiin sheegay Soomaaliya ku socotaa khariidadii deen afiska, ninkan wuxuu rabaa inuu disruption ku sameeyo waddanka oo dhan ayuu mustaqbalkiisi duulaan ku yahay, badii buu duulaan ku yahay. Qodobka saddexaadna waa qaadka, waana sababta keentay xataa adeerkiis Cabdi Qaybdiid oo hadda isagu la taliya u ah inuu xataa xildhibaannimadiisa senatornimadiisa uu ka jecel yahay oo kala safto ninka la yiraahdo Xaaf oo qaadka heshiis lagu yahay in magaraysa shirkad laga wada galo, ninkaanu meel kasta uu lacag helayo gacantu gelinaya. Arrintaasi waa arrin naxdin badan leh, aad bay u naxdin badan tahay. Waxaan qodob ka oranayaa, waxaan dhegeystay khudbo aad u qosol ah, qosol badan laakiin facts iyo reality. Waxaa khudbay Muuse Suudiye Lxow, wuxuu yiri anigu intaasoo sanaan xildhibaan ahaa senator afar sano iyo toddoba bilood mushaar buu qaataa dhowr kun oo dollar ah, wax aan qabtay ma sheegi karo, ma garanayo. Haddii hadda lay doortana waxaan qaban doono ma garanayo. Weligiin ma aragteen qof murashax ah oo isku faaninaya wax aan qabtay intii aan meesha fadhiyey, ma sheegi karo. Ma idiin sheegaa sababtuusa u sheegi karin. Wuxuu qabtay waxay ahayd dil iyo boob iyo wareer iyo qalalaase iyo qabyaalad, marka kuma faani karo. Dadka uu hortaagan yahay ma dhihi karo anigu intaasoo qof baa idinka dilay. Dadka uu laayana waa dadka isagu uu rabo hadda codka inuu ka helo. Muqdisho uu laayay dadka degan, wuxuu yiri ma sheegan karo wixii aan sameeyey, waxaan samayn doonana ma ogi buu yiri. Anigu qeyb aan kaga jiraa, warkaba hayo balaanna male iyo qorshe inuu wax idinku sameeyo. Wixii hore idinku sameeyeyna waxay ahaayeen wax xun oo marka idinma sheegi karo, idinma xasuusin karo. Kursi buuna idinka rabaa reer iir shabeelle. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha inuu u ogolaaday inuu tartamo shaqsiga noocaasi in loo ogolaado maahayn, inuu xabsi ku jira yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kula taliyo reer iir shabeelle, waxaa idiin tartamaya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah nin dhalinyaro ah, waxaa tartamaya Tarsan oo ah nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo aad iyo aad aan uga helay runtii xilligii uu Muqdisho meyrka ka ahaana. Cadaalad badani dhacday oo dad badani ay guryahooda heleen oo clean upka uu bilowdayba nadiifin. Labadaa nin iyo ragga la mid Suudiyelxow soo dirsan lahaydeen intuu magaalada soo dhex istaago aryaa farmaajo villada ka bax guri kireyso kursiga adigu malihide kaka intaa haddaa u dooranaysaan senator, haddaa raadinaysaan cid idinka wax idiin raadisa, annagana wax noo raadisa inteena kale. Oo Soomaaliya oo dhan buu qofku matalayahay shaqo noo qabta, dalkaana meesha uu taagan yahay oo cross roadska ka dhaqaajiya adeer riyaal oo dad nadiif oo sharaf leh soo doorta, ha ku ceeboobinina doorashada. Intiina ergada ahi Ilaahay uga cabsada, kaasi ma istaahilo kursi iska daaye xabsi waxaanay ma istaahilo. Dadka noocaas ha isku soo dirinina odayaal wada jaqafa oo aan la aqoon meelay u socdaan iyo waxay qaban karaan. Arya waxaan qabtay ma aqaan, ma sheegi karo. Haddaada sheegi karin maxaa u rabtaa in haddana lagu doorto? Wax qashi kharriban baa qabatay, taariikhdaadu waa madowdahay. Intaasoo qof baa dishay, balaayaad dhigtay, dadkii xoolahoodii hantidoodii baad boobtay, waxaa qaban kartoo kale ma jiraan.
mana sheegi kartid oo dadka ma dhihi kartid dadkaan dili jiray rasmigayga waa kan CV-gayga waxa ku qoran intaasoo qof baan dilay intaasoo xoolaha oo aanan lahayn baan dhacay intaasoo qof baan curyaamiyay intaasaan agoon ka dhigay intaasaan ma dhihi kartid marka idinkana intaasaa idinkula talinayaa maanta intaasaan oranayaa insha allahu tacaala wixii kaloo soo kordhana waan isla soconaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh